wasiirka wasaaradda dekada iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta qaranka ayaa waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha iyo ballaarinta dekada Boosaaso oo heshiiska wareejinta ay ka soo wareegatay muddo sannada. Wasiir Axmed Yaasiin ayaa sheegay in shirkadda Piano Port oo ahayd shirkadii hore gacanta ugu haysay dhismaha dekada Boosaaso laga wareejiyey maadaama ay ka soo bixi weyday qodobadii heshiiska ee ballaarinta dekada loona wareejiyey heshiiska shirkadda weyn ee DP World ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta. Wasiirka oo aan weydiiyey su'aalaha waxa heshiiskan uga duwanaan karo heshiiskii hore ayaa sheegay. Sidaad u jeedeen, 15-kii bisha Juun waxaanu maaragtay shaqadii hawsha tikidda aanu ku wareejinay shirkadda DP World oo aanu runtii hadda leenahay qorsho 6 bilood ah oo 6 bilood kasta presentation isbalaayar ah oo ummadda aan u soo bandhigayno stabiska iyo shaqada qabsoomaysa ayaanu hadda maaragtay noo ah maaragtay maynka koowaad. Arrintaasina waxay nola tahay runtii arrin shacabiga iyo dadka reer Puntland gaar ahaan dadka reer Boosaaso ay maaragtay dareenkooda gaarka ah ay tusayso in dowladdu ay damqasho gaar ah u qabto in shaqada meesha tana ay waqti badan soo ragaaday in marun la arko meeshan oo bilic iyo horumar iyo maaragtay inay la tartamayso tikada magaalada Boosaaso tikadaha ku xeeran oo runtii u gudbay qaabka horumarka maaragtay container terminaliska ah. Marka aad baan ugu rajo weynahay inay hawshaasi qabsoonto. Tikada waa la xafaaray oo waagi hore tikadu dhiibkeeda hoose ee beltiyada gudaha ah jambiyada gudaha ah way buuxsantay oo muddo 3 sano baa la isticmaalayay. Sidaa daraaddeed marka waxaa timi in maaragtay gaadiidku gudaha soo geli waayo. Waad garan kartaa xafaaradu waxay u baahan tahay maaragtay khibrad iyo aqoon iyo maaragtay kambani. Waxaa loo hayargareeyay xafaaradaha tikadaha aad iyo aad maaragtay hawshaasi gaar ugu shaqul leh. Marka tikada gudahana waa la xafaaray, banaankana waa la xafaaray. Hadda janalka xafaaristiisa keliya noo harsan. Hadda gaadiidku dhiib kasta uu leeyahay tikada gudaheeda ilaa 9.5, banaankana ilaa 10 way noo tahay oo gaadiidku soo galaa. Gaadiid hadda maaragtay xajmigiisu weyn yahay oo tikadu dhiibkeedu gudaha geli la'yahay. Macni qusurka dhiibka aan ku sheegay waa qusurka gudaha ah bugeli laayahay laleeyahay ma jirto. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii shaqadaasi maynka koowaad oo qabsoomay bay ahayd. Shaqada labaadina waxay ahayd haddee in mataqaanay assessment-igii balankii la sameeyo tikada design-keedii iyo siday noqonayso muddo mataqaanay 6 bilood kadiba. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda dekada iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa waxaan wax ka weydiinay ma la xiriira dhoofka xoolaha oo dekada laga bilaabay in laga dhoofiyo xoolaha nool ee loo dhoofiyo wadamada Khaliijka Carabta. Xooluhu runtii xilliyada mawsimka xajka ah way ka bedelan tahay xilliyada kale dhoofkoodu wuu ka badan yahay. Waxaana keenaya dee waxa weeye waxa ku jira Sacuudiga oo xoolo badan qaata had iyo jeer. Annagu dalalka aan xoolaha u dhoofino Sacuudiga keliya maaha, Imaaraadka Carabta aan u dhoofinaa, Cumaan baan u dhoofinaa, Baxrayn baan u dhoofinaa. Suuqyada caalamka inteeda badan ku carabaha aynu ku xeeran Asia inta badan waxa weeye xoolo badan bay naga qaataan. Xoolahaasi runtii kamiyadeedu hadda muuqashada ay muuqanayaan mataqaanaa raakiibta livestock ee badda dhigan hadda kii hore waxaan u maleynayaa habeenkii dhow inuu 70 kun oo neef qaaday, kan hadda xiranna insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu isaguna intii in la mid ah maaragtay iyo in ku dhow inuu qaadi doono. Cabdirasaaq Cabdalla Fahmo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.